mahadsanid Cumar Soomaane waan ku dhawaahay barnaamijka bandhigga TV ga Universal 2015kii ayaa ahayd markii ugu horeysay ee laga yegleelay magaalada Boorama ciidankii dabdamiska ee ugu horeeyay haddaba waqtigaasi ka horeeyna magaalada Boorama yeelan ciidanka dabdamiska haddii daawaday aan sawir guud ka siiyo maraaxilkii kala duwanaa ee magaalada Boorama ay ku sugnayd ayaa waxa waa magaalada dabka ka kaca bulshadeedu ay ku baqtiisa gamcaha taasina ay sababto muddo badan ay la tacaalayaan deminta dabkaasi kadib ay bartaasi ku shufbeelaan naf iyo maalba balse Boorama maanta waa mid ka kortay taasi oo leh ciidan dadamis oo u tababaran baqtiinta dabka iyo badbaadinta hanti iyo nafba dhowaan waxaa magaalada Boorama soo gaaray ciidankii dabdamiskii ugu horreeyay oo qaba tababar dhanka ciidanka dabdamiska ciidankaasi oo iyagu ah ciidan u tababaran deminta dabka una baba dhigi kara lana dagaalami kara dab kasta oo ka kaca gudaha magaalada Boorama isla ciidankana ayaa laga qaaday imtixaan la xidhiidha aqoontooda waxbarasho ayaa waxa uu taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska heer qaran ee Soomaaliland sareeyo guuto Axmed Xasan Sawaaxil uu soo magacaabay saddex sargaal oo kala ah Cabdixamiid Siciid Isxaaq taliye Maxamed Cabdillaahi Askar taliye ku-xigeen Saalax Cilmi Nuur madaxa howlgelinta ciidanka si aan haddaba ugu kuurgalno ciidankan iyo qaabka ay u shaqeeyaan ayaa maanta waxaan ku booqanay xarunta ciidanka dabdamiska ee gobolka awda ay ka degan yihiin magaalada Boorama waxaanan kula kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidankaasi ugu horreyn waxaa warbixin dheeraada naga siiyey qaabka ay howlgelinta ciidanka dabdamiska ee gobolka awdal ay u shaqeeyaan iyo waqtiyadii ugu horreeyay ee ciidankaasi si rasmi ah looga yegleelo gobolka awdal ugana shaqo bilaabaan mudane Saalax Cilmi Nuur madaxa howlgelinta ciidanka waxaanu halkaasi iga sheegay marka koowaad ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyay inaan halkan isugu nimaadno oo saxaafadda aan warbaahin siino warbaahintaasoo ku saabsan qaybaha howlgalladeeda sistamka baabuurtan ay u shaqeeyaan iyo waqtiga aan bilownay marka koowaad baabuurtani waxay noo yimaadeen gobolka 2015 horaantiisii waxaan dhaqaajinay oo hawshooda laga saaray isteeshinka buliiska ee saldhigga dhexe 2015 bishii sagaalaad oo aan isku daynay inaan bulshada adeegan loo soo iibiyey ku shaqaysiino waxna uga qabanna hawli loogu sii yeeshay waxaan wadnay muddo sanad iyo badha tan bareedi bacdeen dowladda dhexe qaybaheega heerka qaran ee dadimiska ayaa noo yimid waxay naga qaadeen imtixaano waxaa ku soo baxay 21 askari oo askartan ila joogtay madaxda imika ay ka mid yihiin iyo 4 darawal sistamkii shaqo ee sidaa u wadnay waxa lanoo diray tababar tababarkaasoo ku saabsanaa hababka loo baqtiyo dabka sida loogu adeego iyo loogu gurmado ummadda iyo tareen military ah qaybaha dabka ee loo gooyo laydhka iyo howlaha ku saabsan elektriga iyo sistamyada kale bulaha wixii khasaare ku keenayo looga badbaadiyo ay ka mid yihiin ballayada daadadka sistamyadaasoo dhan ayuu tababarka uga koobnaa waxaana soo qaadanay muddo dhan 9 bilood tababarkii wuxuu noo soo xidhmay 2 bilood ka hor yacnihii 2 bilood ka hor buu noo soo xidhmay anan ku soo noqonay gobolkii waxaan ku soo dhaafay wariga baabuurtan waxay ku yimaadeen dadaal shicibka heer degmo heer gobol iyo heer qalanba ala sameeyo dowladda ay ku garab gashay anaguna waxaan dadka iyo bulshada heer qaran iyo heer degmoba ugu talagalnay tababarka iyo juhdiga badan ee madaxda heer qaran soo geliyaan inaan ka caawino wixii dhib ah ku imanaysa bulshada heerarka dabku u kala baxaa ee aan ku baqtiinaa waa dhowr qaybood dhowrka qaybood waxaa ka mid ah qayb adka ah iyo qayb liquid ah iyo qayb electric ah waa qaybaha waaweyn qaybta adkaha waxaan ku isticmaalnaa waters qaybta liquidka waxaan ku isticmaalnaa foam qalam la yiraahdo ku jira qaybta kale ee ka electric shock ama wixii lamid ah ee ka imanaya waxaan ku isticmaalnaa qalab halkan ku jira daray boodar ama carbon dioxide waxyaabaha dhaliya dabka ee had iyo jeer bulshadu inay taxadir badan ka sameeyaan waxaa ka mid ah electric shock sida uu ku sameeyaa
ومبالسكا او لوي لوي دب او داغالا هابين كناي فري داغالا هاسوي الاوكسجين تا او سينا يدب كاسي ان داكادا شاي الكتري شو كاسي ايا كان ان ريسكي بدن او كاسارا كوسامي اقل اما مهرات اما ميلكو وينبا ان اسلام رهانتا قيبها بدبادي دي يدي وحي اوكالا بحان ورقرين ورقرين تلا سوق ليا وحي كوحو رانتا كل بو سيستم كل بلشدة ايولا سعوتو نمبر كان اذيقن مرمر واحد دعادا انتا يسوي ديني يا نمبر كل بلشدة ودب او آخرو قرمت كيقل وحنان بلشدة ورقرين انا مرول بايني كود دالان نمبر كا اذيقن يغن او كشقي او لبس اغالات سيرو 990 oo adeega ah sida dhaqsaan ugu gurman kan la dadka kolbana waxay ku xiran tahay xaaladaydu sida wargelintaas nooga timaado iyada oo xaaladoodu ayna ahayn dab gurmadkiisa kaliya ee aan ku galna qaybaha kale ee daadasha balayada damage-ka waxa ku dhaco dhan haday tahay force good oo badbaado aan ka sameyn karno daad wax u qaaday arimaas oo dhan adeeggo conflict karnaa waxaan sameynaa wax kasta oo khasaare bulshada u keenaya inaan ka caawino si aan khasaareyan u sameyno khasaare yareyn u sameyno waxaan wacyigelin badan bulshada u sameynaya hal iska ilaasho electric shock ka imanaya qalabka mobile-ka ee habeenkii laga seexanayo fiishashka hana laga digtoonaado daaqadaha la furayo taas waxa soo raacda system kan yaray dababka ama uu si aan noqoto ama badeecada loo isido ee la dhaxdhigay aqalada iyada in fuujignaan badan loo siiyo waxyaabaha kale electric shock keena waxa ka mid ah biitooyada oo aan kala hadli doono shirkadaha oo aan systemkii aan dariiqada loo marin lahaa ama ka duman ama adkeynba oo mar walba shock ay dabeelo sameeyaan ololna u ka yimaado systemyada badan ee dabka u dhaca horta noocaas ka mid yahay waxaan bulshada ku waanineynaa had iyo jeer inayna iloobin nambarkaasi aan hore u soo sheegay ayna u baneeyaan baabuurta gurmadka waqti kasta oo ay hawlgelgelayaan waxaa bulshada marmar dhacda in hawlgalkii aan qabanaynay meel ka marna weynaa oo sistamkii shaqo naga khalqal waxaan ka codsanaynaa bulshada marka ay yimaadaan baabuurta gurmadka iyo askartuba inaa sistamka shaqaalaha ee u qaabilsan ee u carbisan hawlahan dabka inay faraha uga qaadaan wixii caawimaana qofkii la caawinayo een anagu moodno dan ama asxaabulbeyd ka ahaado qofku aasaaska in wax ka weydiin karno aqalkan ama meeshan ay wax ka dhaceen si wax jiraan halkan ma waxa ku jiray dad halkan ma alaab baa taalay halkan maxay qofka asxaabulbeydkeen ka wareysan karna ma ahayn inta kaloo dhan inay dhinac uga joogsadaan wixii hawlgala waxaan kaloon in ka codsanayaa baabuurta dariiqada inay maqlaan baabuurta qayladhaantooda marka ay ku socdaan u baneeyaan meel kasta ay joogaan geestiisa tariya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska ee gobolka awdal mudane maxamed cabdilaahi askar oo isaguna halkaasi si faahfaahsan uga hadlaya qaabka ay u shaqeeyaan ciidanka dabdamiska ee gobolka ayaa waxa uu yidhi tariya howlgelinta ciidanka dabdamiska ee gobolka awdal saalax cilmi nuur uu soo dhameeyey hadal in badan xoogay unbaan ku darayaa baahiyaha iyo marta maxayd waxyaabaha ciidanka dabdamisku ay u baahan yihiin marka ugu horreysa horta waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa tv-ga caalamiga universal tv ee maanta halkan warbixinta naga qaadaya waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka dabdamiska qaranka jamhuuriyadda soomaaliland sareeya guuta axmed maxamed xasan sawaaxili taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska qaranka jamhuuriyadda soomaaliland cabdixamiid faarax iidle agaasimaha fulinta ciidanka dabdamiska qaranka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiqaadir raxmaan axaashi dhammaantood runtii dadaalkii iyo taabicii aynu soo geliyeen muddada badan aanu soo qaadanaynay wakaa maantaba dee runtii mirihiisa la guranayo gobolkii iyo degmadii iyo dalkaba aanu ugu shaqaynano mar walbana waxaanu diyaar u nahay meel walba la nageynayn aanu saas iyo si ka fiican ugu shaqayno runtii muxuu ahaa degmada boorama ama gobolka awdal runtii dee horumar fiican baa ka socda degmadu aada iyo aad bay magaalada usii ballaadhanaysaa magaaladu way sii weynaanaysaa runtii horumar kastoo yimaadaana dee wuxuu wataa dhibtiisana wataa
marka magaaladu maanta ay martay maxaydeen halka martay amuud ay gaado halkana martay maxay faarax ay gaado halkana airport-ka ay dhaafto wad garan kartaan de distance-ka inta leeg ama inta isku jiraan wad garan kartaan runtii gurmadka inta leeg la sameyn karo een baabuurtan waxay qaadaan runtii 14 foosto mid qaada midna mid 7 foosto qaada iyo qaada een oo waxa lagu talagalay in inta xaalada ay ugu horeeyo emergency-ga in lagu damiyo waa lagu talagalay laakiin in booyad mar walba ay daba socoto ayaa martay laga maarmaana runtii marka een muxuu aha een waxaan ugu baaqayaa dadweynaha gobolka qurbojoog iyo qolqoljoogba in runtii martay si booyad baabuurta loogu heli lahaa ayaa aad u muhiim ah iyo maxab iyo ambulance in loogu heli lahaa labada shay in loo helo oo martay maxay si gurmadkan u fudaado hadii meesha martay waxa hawlgalka lagu jirana de waxa dhici karta martay maxay daameen dad meesha wax ku noqdeen oo ama deen ciidanka wax ku noqon ba dhici karta de wax lagu soo qaado imi waxaan ku soo qaadna hadii wax wax noqdaan baabuurkaasna ku soo qaadna ka weyn een isaguna de suurtagal ma aha gaariga weyn adarkasan marka waxan aad iyo aad ugu codsanaa dadweynaha gobolka iyo degmadaba runtii oo maayirka degmada ugu horeeyo si fiican u noola shaqeeyo iyo bar saabkuba oo runtii aad iyo aad abaalkoogu marna ma aanu gudayn haddana runtii bal in booyada iyo martay maxay ambalaaska si loogu helaa baabuurtaasi martay in fulugeega la galo een aad iyo aad baad maasantiin aniga tele ku xiinahaana intaan baan odhan lahaa geestiisa isaguna taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka awdal cabdixamiid saciid isxaaq ayaa waxa uu fariin u diray bulshada reer awdal ee qurbajooga iyo qulqulsooga waxaanu u diray isla fariimaha noocan ayaa ilaahay baa mahad iska leh maantahan waxaan ka hadli lahayn ciidanka dabdamiska gobolka awdal iyo howlaha ay qabtaan howlahan qabanno aad buu badan yihiin awalan dadku waxay moodaan inaanu ka gurmano kale haata dabka waxaan u gurmanaa dabka waa run waxaan kalena u gurmanaa haday daadad fataxaan dadweynaha nagaa badbaadina ilaahay wax badbaadiye kasoo korintii karaankeega bini-aadamku uu badbaadin karo waanu u gurmanaa waanu ka soo saarnaa hadduu shil dhaco laba gaadha isku dhacaan 990 baa la soo qaraacaa waanu u gurmanaa wixii dhaawacna waanu soo qaadanaa waxaanu keenaa isbitaalka markaa ugu dhow ee degmada Boorama kaugu dhow baanu keenaa ciidanka dabdamiska ee gobolka awdal 24 saacba waa heegan haddii habeen noqoto iyo haddii dhalaan noqotoba diyaar baan loo yahay waana heegan xilli walaal soo qaracdaanba ciidanka dabdamiska lambarka emergency-ga 990 diyaar baanu nahay dadweynaha degmada Boorama degan iyo nawaaxigeegaba waxaan leeyahay lambarka markaad soo qaracdaan 990 sida ugu dhaqsaha badan ayaan nii soo gaaraynaa inta badan dadweynaha waxaan ku aragnaa caqabad dabkiina la sii dagaalamaan iyagoo waxaad arkaysaa kaalin hadii gubato kaalintii biyo ku mataqaanaay isku daya inay ku shubaan oo booyad caadiya ay talaashaan dadweynaha waxaan leeyahay waxaa jira qaab loogu talagalay kaalinta oo fuum la yidhaahdo taasaa loogu talagalay in lagu baqtiyo sidoo kale electricity-ga hadduu shod dhaco waxaa jira qalab loogu talagalay oo daray border la yidhaahdo oo ciidanka dabdamiska gobolka awdal loo soo tababaray muddo hal sanana ay ugu maqnaayeen Hargeysa taas weeyaan dadweynaha waxaan leeyahay shaqada ciidanka ha loo daayo mar alle marka dadkaad aragtaan waxaa waajib inaad soo qaracdaan lambarka gurmadka degdega oo 99 ebre intaa waxaan raacin lahaa ciidanka dabdamiska gobolka awdal wuxuu u baahan yahay booyadii daba carin lahayd tusaale ahaan ilaahay dhib naguma keene bacadlaha magaalada Boorama hadduu maantahan uu qiiqo oo uu gubto ilaahay naga hayo masiibe waxaan ku sidanaa waa 9 foosto 9 foostona maahin wax baahida aan ku baqtiin karnaay bacadlaha intaa leg waxaa loo baahan yahay booyadii daba carin lahayd waxaan kaloon u baahanahay ambulaaskii isna dhaawacyada iyo ciddii wax ku noqoto hadday guri noqoto iyo hadday meherada ku gubataanba lagu gurmi lahaa dhaawac bini-aadamka soo gaara taana waa sidaas waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka ugu sarreysa bare saabka gobolka Cabdiraxmaan Axmed Cali maxaa haydaanay guddoomiyaha degmada Boorama Salamaan Xasan Hadi xogeyaha dowladda hoose taliyaha qeybta run ahaantii wallaahi daa 4 ninba waxay nola shaqeeyaan sida ugu fiican ee bini-aadamka in loola shaqeeyo xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya wax walan u baahanahayna waa noola diyaar weynan garab istaagaan dhex aragto oo ugu horeyso bogaska yar ee ku qoran tahay ururka bisha cas oo ay nagu deeqeen dhowr bogas oo noocaas ah oo ah aaladaha caafimaadka ee first aid-ka la dhaa ay noogu jiraan
شركان كذا أركيسو وقلب كا إن على دلوق بخفيه لكبرك مجيء واحد لا فهم إن عنك هوري عس أركيس على كا إنك عنك قاي أسكري قاسي واحد لا دري بودر وحنو استعمالنا إلكتري وحن الله استعمال كرا وكرا لكبرك هل كا خاملا واحد نقول شرق قلب وكتب سيتري حقينكو وسيستم كي واحد بختين تا كا واحد لا براج واحد لو حريري هوس هوسس بالو حريري هوس كاسي لبا قايبة صدور قايبة بوش قين كرا قايبتي اللي قول كونفون تكو حليلي نو إن قايبتي بيها ووحي أتكا وكو استعماله كا وحالرا FP10 مالا دا داركتو يسيد باسيوكا ويق وحالو استعمالا كالمها وكلمركي قبتان وقلب كافوم قايا لغو حليليا وانا قرب سميه كوفريت alada kare oo askarigaasi gacanta ku hayo big abitu balayda wuxuu xiriiriyaa oo soo qaada fuumta wuxuuna ku sii xiriiriyaa biyaha oo inductor qalab la dhaaw halka ay naga toostoona uu dhaxeeyo waa xiriiriyaha xiriiriyahaasi saddexdi qaybood ayuu mid walba mid xiga galaya hooskii inductorkii iyo big abitu-kii saacadda dhinaca ku jirta waa saacad lagu isticmaalo barashada kulbayntu yahay barashada bilowgiisa waxaad ka dhiganaysaa marka aad xiriirsanayso saddex kolba inta doontana waad ku dhisan kartaa ilaa 6 marka aalada foomtu xiriirinteedu saasay u shaqeysaa hal hoos oo baabur kala soo gashado iyo hal hoos oo laga sii qaado halka oo lagu xiriiro big up tube ka ee lagu xiriiro FP10 Hussein Atiye Jama Hussein Gafni barnaamijka bandhigga TV ga Universal magaalada Buurmi xarunta gobolka Awdal